inaan loo qaadan inay maalbadadaana iyo maawel ay tahay. Waa nolosheennii, waa ayaheennii, waa darteennii wey. Ha u qaadan inaynay tiyaatirada waa iska dhigayno. Halkaas waa iyo waxaa la yihahdaa dayro. Dayrada mana waxaa loo yaqaanay un qaariga waxay ilaaha ka madow. Kani waa iimaanka. Dhaliisha qof waa aduu khaldamo oo weyse saxo ayaa malaha. Waxaan isku codsanaynaa wixii qaladka isku ogeynay inay ku toosto, wixii galana ay ku foojinaato. Dareen baa hadloo yidhi madalkaan ka maarmaa, madantaan ka noolaa, dadka sow kamaa dhalan, sowdaayinka iyo ma rumaysnin daahoo diinta sow ma aaminin, faralkaa dushaydaa anigoo danyeelo u dadaala mooye sideebaan u duniya, wax kaloon ku doorsado miyaan dunida ku ogahay. Dareen baa hadloo yidhi waxay doodu leedahay dulucduna u socotaa xagga dirista maanta xaska dabada geliyow, balsankaad ku dhalatiyo, degmadaad ku abaabtiyo, damashii hargeysiyo, dekadii berbera iyo daali iyo burciya xiis dacallada gadiiray dhammaan degeladiidii daadiin mooga baqatee waa maxay dullaamo xaggee looga dibaya. Dareen baa hadloo yidhi xagga dirista maanta ah xaska dabada geliyow calankaa dardaradiya aaway dowladnimadii ilxaakii daruurtee ninka daraadkii maandeer idinkoon dibnaha gelin degdegsaday wadaamaha ninka daacaddii iyo daawiya midnimadii duddada uu oodeen dabka furay masariraha dermadiiyo hugeedana duyn iyo xajiin dhigay darkay nabadu leedahay ninka daabcad qaatee dildilaaxshay boqol goor eed weliba dayn iyo kulahay dakana hore maantana damaacii aayihiina duugga ah hadduu door yaxaasi ay dacab mooday aarbay dakharada abloobiya hadduu doogta godobta leh dabqashada la jecel yahay isagayuu darantee maa deeb laqsiisaan dalqada isku taagto horena uga daadigin dibna aanu soo noqon duhur mau bareedhaan beris laba ilaa waan loox noogu duugtaan maa duuna laysiyo daaxoo ku noqotaan dudka lagu hirdamay iyo maa duubka xirataan kanaa dagatay maantae doodigiisa buuxsamay xultaadii weyday. Dareen baa hadloo yidhi raga dirirta maanta cadka dabada geliyo aaway duunyadiin daarihii guduudnaa iyo dacadkii hoosi daaquudka booshcun duuxatada nijaasta ma iyaga u dalayse miya u doonaanayde madiyadaa u siisay gogo lagu dakeeyo suur rumi daahira iyo dabashki raaraa doofaaru sixda. Duraad hadda jiiraad aanu dibadda soogna hooda oo ku diirsada noqonnima waa shirabashadaa ku daysay. Dareen baa hadloo yidhi raga dirirta maanta cadka dabada geliyo dirar ku halgamay iyo ducaaqaba u sala kacay dulligaa qabteen iyo dulliga iyo xidhiidhiga inay kaa dulqaadeen u warbaxay daraaddiin inta eel ku dubuqtini iyo danabadiinii dahaan ee ku weyneen iyagana muddo sabiyadood in laga dhigay gobonimada doorka ranka deeddakeedii iyagoo dibnaha cunay dabra weerarkeed iyo duulaanka raacdada ku dib jiray dufaysada maadeynka darari kaaraha dawaray raggu duubiyada jiray maxaa u daawanaysaan maayagaa dankaanaleh. Dareen baa hadloo yidhi ranka dirirta maanta xaska dabada geliyo dumarkii iyo caruuraha ilugdaadahayne daanayada qabaan iyo diigtiyo qaroodiga diyaalka baahida daradoolka geesiga dadbashada qaxootiga ragga diraryada baray dugsi lagu nagaadiyo ka soo saaray dabaqyada haddaan dahaarna leefsiin xagee daaymaha geyn ma dushaa tallaanlo waxa furi daruura ma dhulkaa daloolo dalul ciyaarkay baa hoos loogu daadegay dabeelaha okoda iyo duufaan miyaasidi hooyaha mardihaateen dibma loogu celi kari mise madaxa doodyaa la dabaananaysaa halkeedaa degaysaa ma dariid bannaan iyo dow lagu baqdaa haray xaggee loo dawanaya. Dareen baa hadloo yidhi ragga dirirta maanta dunbuqooda dariyo kalayri badda ayuu iska degasanaaday dahal lagu xadeeyo markaa dal uga duurtaan dux miyaa ka luwata dambar caanageed iyo dubaax iyo mihirida dawo lagu bogsoodiyo ma daruuri bay noqotay dalag iyo hadhuurka iyo madaalkaa ku qodata ma darmaanku xoro dadab loogu hoydaa dabalaabka baaska ah iyo diirallaha culus waqtigay u daran tahay haddaan lagu dagaalamay maxaa deeradkiin iyo dalawada irmaan iyo dir la maray u siiseen degta maxaa ugu sii rataa ma daruuri bay celi. Dareen baa hadloo yidhi garashada dijowleen dalambaadi socotee inta laga dubooda naanaysu daba taal dameerkii ka celi jiray dura seetu qaaduu door iyo hala ka hambaray iimaanka dayrari wuxuu daanka yariyo digsi bixi ku xugu door garay itaalkii door lagu maqay iyo hanka dagagarba uga waxdee weli ka diimoon durucdiisa weyda ah tiisii door latalo duu casbaa ka qaaday hadduu doorka lahaa karo dagadu ku cunayaalgu daasho daasho. Dareen baa hadloo yidhi waayaha dullaamee dan iyo faqiir simay dibadyaal ka wada dhigay unulahada koobe unulahada yoore diidaaya gaajee dusha ubadka lagu sida naaskii ka daayee ka tacquray caruurtee dabatada laboodee dagaraara jiibka ah farataa daqiiqa iyo maryihii ducda u yihi daradoori tuugaa daldalee ku qaaday xaaraanta duufka ah dibirtee ku naxday kusii dacatiraysaay
dadku hasaaru kaa dhaxin iyo diirka oogadu dirxin nolosha kugu gelin dagaaysa waa dunaa lagu jirin marka xiga dagaalihu rasuulkii lasoo diray jannadii dalaysnayd waa dawaafi maysaa waxay dhihin diyaafada dambaabyada naareen ukitaabdarkii ukitaabtayeedana dilo malihid aasiro diwaanka nolosha la duugin waa xeeg dareen baa hadoo yidhi duur marina xishooti iyo daahiyada wacaan iyo inta laga dabqaatee diibka ku xadeenaysa duntu noogu xidhantee sanadoolliya iyo diisiyo madaragtada dinnadaha basaadka ee meesha intaleen iyo sirta iga dawareysee shaydaan ku duusaday annaga nooma doonaan abadiga hayee xidhas baqalka u danaanee ka dumaani bayno waadooni ay galay ereen baa hadoo yidhi waktiga iyo duruufaha ismadayada maanta ah naasida dirkeedii sida dolar kacaaya wada saaranta waxaa dugobadu ku shirayiin dabargooydna lala rabo dujigay ka mid ahay daalinka aan bixinay iyagoo dardari kara dhawaarkana u rogi kara daada iska ridi kara daaduuma odhan kara iyagoo ku digan kara sanko laga dorooshiyay inta dacada dhigatee dabaqada yeeshaa idinkoo daraasi dumarkii dhibaa furan daliil baana ku horyaa diintu benma sheegtay dareen baa hadoo yidhi waa iyo duqoodo dirgan waaye sanadkii derbiyada ha jiifee doof iyo barbaasiyadagu madaxu deemtiyo weli dugul isku jiro marka aniga lagu daro allaynahe dacdeeni daalbaa kasoo galay allaynahe ducdeeni daalbaa kasoo galay marka xiga dacwada furan geedigiinta dalashada galbeed loogu diga rogay markay guushu dubatee rag dumaaladda u shiday dadabta u fadhiisteen dugobadii xodiban ee daareen fidaaligu intii daasha dibadda iyo dacda xeysha laga wadee dama laysku guda dhicin daruuraha xanaanta ah maduriya iska seexde gaab iyo madiinba mayba soo yidhaahdaan markaa deexanayseen daraalee waxaan qabay jeerdaha laga rogo xaqeedii la dursiyey jeer laga dibaaqsamo sida ariga daabaxa ragii loo dardarayee maydkana duleedada dugaagu ha ku rugeelayna yidhi haddahanina damcigii la dhiidiyey dayax shaca rogay isa waga daaraca dabin maayo nuurkee durba fadalku waa maxay xaggee loo damcinayaa dacfurtiinu dhowa dareen baa loo yidhi marka xiga dignin iyaan dardaan rabto daratiyo hadeed iyo nafti waxay ladarisay darasi iyo quursiyo noloshaan dabiibnay haddaan diinay laga xigin laga doora geenida gogol la ysku daasiyo bartimooyin diqniyo raaxiyo dagiigsiga haddaan dayra laga noqo gucurdana habeen dadan haddaan dalowyo xidhan iyo dabadaxa maalaliyo durushaaga loo gudi haddaynaan u daalwalin raggaa dulcolowdeen dirdirdiga aboodiga in lahayayaciyay dulka haddii aan laga mudin haddii hadikstoorada u gashaday dareeski u gashaday dareeska xeesha laysku daga iyo sidii loo duquni lahaa dikrida u xariiqdaa doonyada ka lala celin haddaan weeran dihin oo dardartiisi daba iyo daafaca ay isaadeen marka soorka laystalo dixda ay ku hoobtaan sida dirirka cawlow dhulka diganaysaan iyo dambaskiiba kala tegin duux dig lagumaaya taaso xijiro marin haddaan daana gaadiyo dididaadyo loo marin dadan iyo si daalacan iyadoo fal lagu darin sida duunku jecel yahay oon dadi siyaasiya dibadda iyo gudahaba dubnamaasigu u xirin deera deera ku hirdiin degdeg baad ku heli guud marka dawo noqotana danta iyo mashxarad iyo dambashada salaad iyo dabaashaadka faraxale marka loo dabaaldego inta doorto noqo oo dogaad waayaheed iyo dacaas iyo dadkeed iyo wixii degay ka sheekee ninka doonayo ufa waxaad libinta dalaandari marka dunida laga helo darin wax ku yaal iyo dabeele afmadow iyo dambar goreya laga dhabay dareen baa hadoo yidhi dirka qaranku ma waday joodxidid ku wada saab waa uliya diirkeed dad quraanayday waana taatarkeedii marasaarayn dawligu duqis iyo baabeelyada dagaagina ka qaatay in lamaanta hooriyo dulcad looga xera dhigay dawashada shisheeyaha daaraanu nagin iyo dibitaabi uma harin darxumooyinkii hore waxba uguma darayo durkii oo fogee iyo hanka daaki mooye darxumooyinkii hore waxba uguma darayo galaaloy durduriyo duga yeeli maaye dhidid laga dhaqiyo waa maxay duluunugu maantana mudubulkuu gudintiisa daabka dunada jooga marka qaran darleefo dirgan waaye socodko dooraane la ambaday digaxaada mari yidhi lagu diidatiise nin dabqadi u dhiidiyo dulmad iyo xinaasur duqda waa u caadi dulcii wadaad iyo daaca urayse maantana madaada dadkana u tumasho dikigad u baxaya balki aana dubatada dahanbaabideed iyo maraha dayno quusdee dabdidkale nu waaye nin istoorkii hurigu ah sitadooni mayno la daawaysan maynee doxorka u abtiriya dalladaha qabiilada u dabaalimaysta inuu darajo hela iyo reer hela dugsanayo ma garaan dilaalkoo nama deeqda geesgeesi yeeshayda dacwada dagaalayga loogtoo dalka bahan nin galay oo dalkay kaga baxaan oo dululaati dhahadii
dowr xeer gaar iyo dibad inaan ka caysaan u dadaaba xidhan oo darwiishta ugu hubaystee dibad garabti gaagani digtay inaan iga saray dood iyo magaratada hawl timid gulbaanada nuqulaadka sabad iyo hayku gubin duqaaraha dobir baanaan wiishi iyo yaroodu daraftiya dalacadda keliga hadduu dabcada kaa galay ogaday ninka u daran dowr ilmada sida adiga iyo diiha waxaa kala dumaaseen duuniya ku noqoto babashilo durbay hay ana daawcabaa tahay shili dalaa dacabaa baldada ku taala yaadiyayaashow inay dalab xaggiidii daldaloola leedahay maamul daab qaraa jiro durta hibiradim dulublaha ayaa gays inay ka daacay jeertayda curatiyo deegaanta lagu simo dukuguusheleed inibta ayaa inuu jiro durta himiladii xumi xilkadiba u doorto diray ku ameeya oon dara wal idin noqo dowlada kaxeeyo qaranka diiradda u sida inuu takhalladeed iyo diimaanka kala furo waxbaan looga daahiray gabkanala dacwinayo hadda dowladdu maxay seeku khudsuuhu daasiyadan iyo wax jiliiyo kuma kicidda ahayane ina doodigaygii halkan kaa dumayaba dabar adagu sidatoo diso hoosu leedahay ninna dagay baa lagu baray midab yahow tahaadani adigu an tafsoonay kolley maanta dabaqiyo kama rubinta boolkoo fudillaah in maalin duuduub lagu shee bareen baa loo yidhi waxaa doonta kaga baxay dareen baa loo yidhi deelayda baad haatatan kula hadlaayo waxaan doonta kaga baxay jiraada weyn iyo diraac bayna haysee intaan dayrtu kaa degin kulanyii daruuru dambasaradka soo geli kulku dooganayahay wana barinta daariyo dibiyada shirshida iyo kodamada dammaanka durdur laga waraabsiyay haddaan deeblo loo qaban beesha aynu daris nahay kudul oo limaysa intaan duunya haal qaban dib jeesa geldugu haddaan loo diyaar noqon isku dubli loo geliyo baayaarka shaashkale dayrku kufaaniya dardigu ku dhuntaba haddaan daafin lagu ridin la dardiyay gumaysiga duco oo dhan lagu odhan dadaal gaabina iyo xorkaa dadaal gaabina iyo xor kaa dahdayday noqon deg deg waajibka ugu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.